معنت الشرفية إن نكلاسو قيب قلوه مناسبة دان أن كود دهفور إنه برنامج كا بحنانو إلهي با محدث كان هورتا أو نخلقي أو هل كان نوس ورتقلينا سوي معنو مارك الله أنه وحرم هاد علنا يا وزارة دا شغالي شغالها أو كسو شقيي برنامج كان معنتا إن هل كان سوي معنو oo aan ku shaacno aan ku dafurno in xaalad adag iyo dalkeena ku jira waa wada ognahay mar walba inaan ku celcelino oo aan soo helno fursad in xaaladda caafimaad ee noo keentay cudurkan la yiraahdo COVID-19 in ama abuqa coronavirus loo yaqaan oo runtii xaddiday dadku inay soo yimaadaan oo markay soo yimaadaan sidaan u kala fogaadaan waxay ahayd barnaamijkan bacdama uu yahay barnaamij ah barnaamijku ugu horeeyay oo dadka saboolka aan ku gaarino oo aan ku caawinno in aan intan ka weynino sababta noo suurtagalin weydo waxay tahay oo naxdiday oo runtii naxnibtay oo noo diiday in aan bulshada la wadaagno dad badan aan u yeerno si aan ugu macneyno barnaamijkan iyo marxaladii uu soo maray waxa noo diiday isu dhawaasha keeni karto in la kala qaado cudurkan oo ah waxa kaliya looga hortagi karo inay tahay in la kala fogaado ama social distance waxa luqadda ajnabiga ah ama shay lagu yiraahdo in aan yareyno isu imaanshaha in la kala fogaado dadku inaysan istaaban maxay leeyahay saan hore u sheegnayba cudurkan wuxuu leeyahay ka hortag ka dib tagiisu waa dib badan yahay waa runtii bilaaw wanaagsan wax walbana dee meel bay ka bilaawdaan inaan nasiib u wada yeelanay idinkuna aad runtii ka shaqeyseen inay hirgasho markii ugu horeysay ay dawladdu haba yaraataba ay gaarsiiso shacabkeeda dadkeeda saboolka ah waxay awoodo inay gaarsiiso bil ramadaan ay hadda ay bilaabanayso mar dhow iyo xaaladan COVID-19 ka ay keentay oo dad badan laga yaabo qotliyoonkoodii iyo noloshoodii inay isdhintay in dawladdu ay u gargaarto ay kaalmo gaarsiiso runtii waxaan oran karaa waa horumar aan gaarnay waxaan aaminsanahay marka haddii intaas aan ku sii darno waxaa laga yaabaa ama intaas aan ugu sii dhowaano waxaa laga yaabaa intaasi in ka badan awoodeen inay tahay aan gaari karno waa mar kale waa idin mahad celinayaa shaqada wanaagsan aad qabateen ummadda aad u qabateen oo ah in aan daryeelno dadkeenna inaan shacabkeenna daryeelno mar walbana in madaxa nooga jirto ama maskaxda inooga jirto mar walbaba waxaan u maqannahay oo aan u shaqeynayna inay yihiin dadka aan mas-uulka ka nahay ama dadka mas-uuliyadda noo dhiibtay marka hawsha alla wajbaarno aan shaqeyno insha allah sanadka soo socdana intaan in ka badan inaan gaarno